ma bilaabo programka marka abti sheekan ku haya alaabti maaragta oo qaladaadka waaye micnaha abtigii ogaali kamerad markoo daarana kuto aa diyaari oo kaasana ima gaadaysa abti laakiin waxaa qura washneer maal ninka fiida duwaysay wallaahina gabdho badan ay kaasoo dalbadeen abtiga ushdeen wallaahi wuxuu laba qarsanay saas miyacma waxa ay qosol badan qaaba taageero badan oo rudmida maxaa soo qaaba mid qaaba abtiga buta aan ku malaynayn nishba qaban socon karayn kamerada ka dhuumanayo abtigii saaran ushidan yahay wuxuu iska qarinaaye gabdho qaar waxaa jiraan oo walace inay ku walacaan udiidanaa hadhow dee ku walacaan meesha matayn karno waxaa laga yaaba soomaaliya meelahaas inay joogaan soo marka maydin imaan karino mafahante midda kale sheeg ani garob lay ka qareebtaa abtigeenu maaga garoba shidan awo abti waxaa kula baliis golmi caada dirsano waqtigaada la marwaya adiga saana niman kugu shaqaystaa nin haddaa kugu shaqaysan waxa wasaqa ku keenaya uu qeeli daraaya kugu dhacda biyaa cabaarbiyaarumacabaarkeena baayo garbaha katabaanka ya wallahi garba katabaanka laanta hungurid dhuunteeda weynaa waxaa imaanka allah ka bixiye